أنت مركي أن سكورك أن كسر لي مصعب ما شاء الله حيات كورة جام حيات سيد قيم كيو عيارة تري موسى عيارة بس أنا مركي موسى تلاوي لكو إغسو دارس إغسو دارس لكن لو أننا كبير كبز وبدران وبدران يسا والله أنا مركي عيارة كورة واحد كستاسي مجرح ما ندار جري ما شاك شاك وعيارة تحبي هذا الحال وانا ما هي مستور بانتوريا أنا أعرف أن هذا المكان هو أنا أرضي سيدي والأوكسونتين ودن والبو حولي هي تاريخ يو لكن غونيا مركا يا إيشي كرحلق الصومالي حرن ماذا قالت أوبح معن صومالي روحي حرن ماذا قالت كون سيال بقال يو لحذن برافو صح واي صومالي روحي حرن ماذا قالت كون سيال بقال يو هي لحذن وسيدي نو شكتي أوبح مركا waxaan rabaa ardaydiina qof kamida ama arday kamida inuu halkan noo imaado oo wax noo sheego ama noo sharaxo anaa booskiisa fadhiisto ayaa diyaar ah waa baba arday subax kasta waxaan halkan u maanaa inaa wax barano sida darteed waxaa lama huraan leh inaan hadaf iyo riyooyin aan ka mari dhalin karno sida markaan weynaano mustaqbalkeena aan wax ugu tarkano walaalaheenni waalidiinteenni walaalaheen sida wax ugu tarno زين معاد عمان تعوقا ومشكور سنتا صامرين
waxaan maskaxdayda ku soo laalaabanayaa inanka ilaaha gaariga dhaqeeyey. Waxaan dareemayaa inankaa ilmuhu waxbarasho u baahan yahay. Ilmaha waxba baramaya, waxba isku dhigi. Sow lagama yaabo inuu fursadaas helin. Waxay la tahay inankaa yar mustaqbalkiisa wax uun inaan ka qaadan karno. maxaa u qaban karnaa ay kula tahay? Inaan hal maalin cuntadii qaybiisiina maana maxaa muhiim ahaa inaan lacag siino, inaan qado siino. Waayo waa ilmo yar wuxuu u baahan yahay mustaqbal iyo waxbarasho sida ilmaheena oo kale. iyo cunhood istoosi cashaayaba abo iskoolkii macmad joogay dhagtaanay abaa adigu waxna baarinada anna waa noo shaqaynaa muddeed kale insha allah xilliga break biru waa ku imanaa. Buug maa soo qaadanaysaa? Maya baa meel agtiina baa buurta ku dhaqaa ee breaka ku keenaa. Marka iskoolka dhameeyo mar dambe gaari ma dhaqays ana ayaa noo shaqaynaa guri weyn aan ku ciyaarnaa noo dhisaya. Marka waxbarashada dhameysnaa guweyn oo noqona weliga ciyaar lama ka door gaadi. maanta waxaan kugu imaaday inaan su'aal ku weydiiyo. Ma doonaysaa inaad waxbaratid? Tan waxbarashadu waa jeclahay, laakiin shaqada hadda ka rulaashida waxbarashada ka hadayso. Shaqada maalintii qiimo intee la'eg baa ka heshaa lacag? Marba si waa ugu badnaan hal doolar iyo bar iyo laba doolar keenaa. Ka war hadda aniga lacagtaa ku siiyo adiga walaashaan waxbarashada idinka dhiibo. Laakiin mid iga ballanqaad inaad waxbarashada ka harayn. Aniga iskuul waa dhiga jira, waana jeclaa waxbarashada. Inaan shaqadan qabtay anigu daadaan jirin dan ayaa ugu qasabtay. Waan ogahay inaad tahay wiil Frida oo dadaalaya waxbaranaya. Haddana inakeen anaa waxbarasho ku geynaya. maslaxay hool adaga ku sugay maahan gaar dhaqis waxbarashaa ku sugay waa inaan ka soo baxday.